اوكي وحان ربينا ان ادورت اد بعد ما سنتي انات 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 مانت نوتي ما دين جزاك الله خيرا وحان ربينا ان كلها الله لبا ريموت ود مده اوغ هوريسه waxay tahay school kena re opening plan kena hadiyad online kena gasho our page kena online ka everybody inu yaqaanan umalayna aya sanad kala soo dhaafay website aad wanaagsan baan lahayn macallinka san website buu leeyahay focus learning academy north.org hadiyad gasho you will see waxaad ka arki doontaa information ka reopening ka iyo sababta aan waxyaabaha qarkood u suubineyno koo waxaan rabaa inaan idin sheego qorshe ka soo aan la nimaado iyo talaabo ka soo aan qaadno ujeedada ka dambeysa waa hal arin weey koo sideen caruurteena iyo familiyadeena Soomaalida ay iskuulkana dhigata how do we keep them safe si aan safety goda u ilaalino koo Number 2 na waxay tahay sidee anagoo safety gooda ilaalinayno caruurteena aan wax u barna oo aysan asaagood uga harin Slide cast measures ku qorna kiisa ugu dambeeyay wuxuu dhahay caruurteena sanad kasta waxay hor u maraan in ka badan 100kiiba 100 waxay hor u maraan ilaa iyo 100kiiba 30 qorsheena sanadkan wuxuu yahay inaynaan taas hoos uga dhicin Everything aan qaban karno waan qabanayna arurteena every cunug cunug kasto iskuulkeena dhigta inuu sanadkan horumar laag ilaa iyo 100kiiba 30 ilaa iyo 100kiiba 100 ah inuu gaaro waa naga go'an tahay talaabo kasto oo loo baahan yahay inaan qaadno si arurteena horumarkaas ay u gaaraan waan qaadayna laakiin waxa xaqiiqa ah inaan anaga kaliyan suubin karin hawshaas oo aan waalidiinta u baahanahay right so waxaan rabaa inaan idin kala hadlo number 1 maalmaha iskuulku u furan yahay maalmaha iskuulka u furan yahay waxa ay ku xiran tahay khatarta Franklin County ga aan dhex deganahay ka jirta hadii Franklin County khatarta ka jirta level 4 ay tahay level 4 macnaheedu waxay tahay anagana go'aankaas ma gaarno siriga gaarta county ga gaara federal government ga gaarta hadii uu level 4 yahay that means shelter in place qof banaan soo baxay ma jiro qof walba gurigiisa joogaya haddii taas tahay iskuulkeena waxa weeye facility gaas qof soo gali kara ma laha facility la gali karana markaas maba jirto iskuulka adduunada dhan xiran haddii saas dhacdo already website aad qurux badan baan leenahay caruurtiina every kid iskuulka dhigta cunug kasto iskuulka dhigta computer waxa qul leeyahay waana siinayna haddii shan cunug ku joogto shan cunug aan computer aan ku siinayna haddii saddex ku joogto saddex aan ku siinayna haduu hal ku joogana hal computer aan ku siinayna si cunugaas uu xaq ugu helo inuu online gali karo waxna baran karo levelka magaalada ka jira qatarta ka jira day hoos u soo dhacdo oo ay level 3 noqoto still dadku inay isu yimaadaan lama ogola meel xiran in la isugu tago lama ogola ciyaalka iskuulka imaanaya waxay noqonayaan 2500kiiba caruurta iskuulka dhigato dhan waxaa loo qaybinayaa hadda group A group B group C iyo group D fadlan ogow cunugaaga group-ka uu ka tirsan yahay bas ka soo qaadaa iyo maalinta uu cunugu iskuulka imaanayo ubadkaas yar iskuulka imaanayaan waxay ku xiran tahay group-ka uu ka tirsan yahay waxaan aad isugu dayi doonaa in familiyada oo dhan oo isla socdaba one group laga dhigo si aad hal maalin caruurtaada ugu soo dirto iskuulka oo isan ciyaal kale oo aan family ahayna aysan isla wada kulmin laakiin ama family ha ahaadaan ama aysan ahaanin markay iskuulka yimaadaan waxaa ballan ah inay ilaa iyo 6 talaabo kala fogaanayaan so we will keep them apart ciyaalka keeping them apart kaliya ma aha waxaan suubin doono ee qof kasto iskuulka soo galaya macallin ha noqdo visitor ha noqdo waalid ha noqdo shaqaale kale ha noqdo waxaa laga rabaa inuu mask xirto qof kasta oo bas koraya iskuulka leeyahay ama facility ga soo galayna temperature check in lagu suubiyo si ay taas noogu shaqeyso marka aniga codsi baan idin hayaa koo waxay tahay waxaad aniga ballan idin ka qaadaya inaan wixii xog ah oon hayno idinla wadaagno xogtaas waxaa ka mid ah haddii qof shaqaalaha ka tirsan uu jirado inaan idiin soo sheego si aad u ogaatid cunugaaga ama waalidkaas maalintii aad iskuulka jigtay qofkaas xanuunsan inay kulmeen iyo kale haddii ay kulmeenna in cunugaaga markaas isolation lagu suubiyo quarantine lagu suubiyo wax kasta oo u baahan tahay including milka ay ciyaalka cunaan guriga inaan kugu keenno materialka wax ku baranaya guriga inaan kugu keenno haddii adigana exposure kugu dhacay noo soo sheeg si aan kugu adeegno ciyaalkaagana safe aan uga dhigno
marka aniga ballan waxa ah inaan xogta aan hayno idin la wadaagno macallimiinta iyo shaqaalaha iskuulka dhigatana every one of them in test laga qaado qofkii oo exposure ku dhaco qofkii xanuunsado caruurta iskuulka loo soo diraayo markaad soo diraysa subaxii fadlan daawaha soo siinin Tylenol, Aleve, Advil, pain reliever oo dhan ha soo siinin haddii aad soo siiso waxaa dhacaysa temperature-ka qandhada cunuga haysa inay qarsoonto markuu iskuulka yimaado nurses fara badanaa noo jooga qol halkaas ku yaalana waa suubine oo la strip grey ventilation loo suubiyey oo isolation room la dhaho cunugaagii oo xanuunsan oo qandha hayso in isolation la geliy room la geliyana kuma habboona so isolation room ku xarbnaa inaan kaliya aan u isticmaalno markii ay xaaladu xun tahay kaliya ama incident uu nagu dhaco marka please fadlan xogta aad haysaan iyo waxaad ogtihiin noo sheega haddii aad if you keep us informed annagana si wanaagsan idin kugu adeegi karnaa so war cad maaha now in addition to the curriculum ka iyo buugaagta aan siinayna buu kombyuutarada waxaa la socda xataa textbook ciyaalka isticmaalayaan oo ay homework ka suubsanayaan annaga aadan siinayna so ciyaalka inay guriga wax ka bartaan laakiin waxbarashada caruurta guriga iskuulka kaliya kama dhici karto buugaagan annaga siinay kaliyana kuma shaqaynayso waxaan u baahanahay inaad na caawisaan markaan iscaawino ballan waxay tahay caruurteena will be safe waxna way noo baranayaan insha allah markii musiibadan socoto laga soo baxana annagoo xoog leh waxna baranay asaageenna aan ka harin oo iswada kor iswada qaadnay iyay arrintaanu naga dhammaan doontaa haddii ay bidmo so aan isgarab istaagno right wax kasta oo loo baahan yahay ballan waxaa naga inaan idiin qabanno inaan idiin adeegno oon guryihiina idinkugu keenno waxaa u baahan tihiin haddii aad xanuunsato xogta unaan isdhaafsanno laba arrinoo kalaa jirta idiin sheegayaa websiteyada sanadkan thousands and thousands of dollars aan waxaan ku bixinay curriculum cusub inaan caruurta u suubinno buugaagtaas markaad qaadataan the same materialna online ay kugu jira oo cunugaaga habeenkii u geli karaa waxbaran karaa waalidkii aan rabin caruurtiisa inay iskuulka keenaan oo baqaaya we understand that aadaan ula soconnaa aadaan u fahmi karnaa haddii aad rabto cunugaaga guriga inuu wax kaaga barto fadlan let us know virtual teaching yaan u suubinaynaa academy ah oo cunug wax ku baranaayo taas micnaheedu waxay tahay cunugu iskuulka inuu yimaado uma baahna online uu galayaa casharkiisa ka qaadanaya online classku wuxuu furan yahay marka saacadaha u dhexeeya 2 p.m. iyo 4 p.m. waxaan isla ognahay cunugii inuusan maalintii 6 saacadood kombyuutar ku jiri karin haddaad ku qasabtana inuusan wax baranayn waa wada ognahayo ciyaaruu galayaa marka 2 hours of online learning waay cunugii ama waalidkii go'aansado yidhaahda caruurtayda online learning ay suubinayaan attendance ayaa laga qaadayaa macallinka line-ka uu soo galayaa maalin walba maalmaha Monday-da, Tuesday-da, waa maalinta Isniinta, Talaadada, Khamiista iyo Jimcaha. Maalinta Arbacada ah, macallinkii online uu ku jiraa waa office hours. Materialka ciyaalka ay ku baranayaan idin print gareynaya, waalidku su'aal qabo su'aalaha ka jawaabaya, waxyaabaha aad u baahan tihiin idin siinayaa. Haddii aad rabto inaad appointment suubsato oo waalid kala kulanto, iskuulkaad imaan kartaa, temperature-ka laga qaadayaa, macallinku waa la hadlaysaa, waxyaabaha aad u baahan tahay kala qaadanaysaan ama waras dhaafsanaysaan. macallin guriga ka shaqayn doona ma jiro macallimiinta mid walba xafiisay halkan ku leedahay macallin walba xafiiskiisa imaanaysaa as a matter of fact macallin kastoo iskuul ka shaqeeya kombyuutar cusub aan siinay si aysan u dhicin laba macallin oo kombyuutar wadaagaysa every classroom waxaan u sameynay machine fogging la dhaho oo chemicals ku jirto oo USDA iyo CDC da ay approve gareeyeen oo bahalka la yiraahdo viruska dilaaya habeen walba basaska baabuurta classroomska waa la afuufaya waa la buufinaya hand sanitizer ciyaalka waa la siinayaa mask waan siinaynaa laakiin idinkana mask usoo gadalaana haddaan maalmo mask dhiibno way naga dhamaanayaan soo ma for emergency purpose cunugii soo helmaama waan siinaynaa laakiin mid la iska rabaa jira yaa jirta markii aan kombyuutarku siiyo oo cunugaaga uu maanta iskuulka imaanayo waxaa lagaaga baahanyahay cunugaas inuu kombyuutarkiisa soo qaato kombyuutar weyn oo culus maaha waa kombyuutar cusub nice ah slim ah aad u yar cunuga markuu qaato inuu maalin walba kombyuutarkiisa hore u soo qaato iyo inuusan jabinin kombyuutarkii la jabiyo marka free aan idinku siinay laakiin haddii aad jabiso $150 waa yes abaayo kombyuutarkaas cunugaaga lagu qoray adaa ka mas-uula backbaga u ridaysaa bar cunugaaga maadaama aan isu wada baahannahay runtii markaan idiin sheego thousands of dollars boqolaal kun oo dollar nooga baxday in cunug kastoo iskuulkeena dhagtay inaan kombyuutar u gadno
si aysan ciyaalka kombiyuutar isla isticmaalin. Qaarkood iyo kombiyuutar cusub noo soo gadnay. Right? Anaga idin sheeganay, yes, good question. Now, marka virtual classroom-ka ma waalidiintu u baahan, fadlan isqor, haddaadan ciyaalkaaga iskuulka imaanaynin, we'll take care of you, kombiyuutarkaaga haddaad qaadan kartaa, haddii maanta aan busy nahayna, biritaad imaan kartaa, maalinta ku xagtaad imaan kartaa, ama maalinta ku sii xagta. Marka arrin aad u muhiim ah jirto oo rabay inaan idinkala hadlo. Right? Ma ismaqlaynaa? Okay. Arrintaas waxay tahay, sanadkan disruption xoog leeyahay wuxuu ku dhacay ciyaalka waxbaritaankooda. Right? Shaqo adagaa noo taalla. Shaqadaas adagna annaga kaliyan ma qaban karno. Jawaahir ma joogtaa? Weli maysan imaan. Shaqada adagaan qabanayna marka waxaa loo baahanyahay inaan iscaawinno. Kow, iscaawinaantaasta ugu horreysa maxay tahay? Carruurta haddii aan idhaahno 25% of the time iskuulka imaanayaan, that means markii khatartu ay korreyso, cunug iskuulka hal maalin uu imaanaya 8 soo ma? Yeah? Maalmaha kale online-ku wax ka baranaya. Si aan u kordhino cunugaas waxbarashadiisa, iskuulka habeenkii waa furaynaa, weekendyadu waa furaynaa, lambaro aad u tiryar baa imaanaya, macalimiinta la extra overtime aan siinaynaa, si ilma yaryar intuu yimaadaan wax u bartaan. Habeenada qaarkood programmaan rangarayn doonaa la yidhaahdo reading night, math night, maxaa la dhahaa contest night, ay wax ku bartaan ay ku tartamaan. Weekendyada parent academies-ku waan furaynaa, waan socodsiinaynaa. Kayla Sedwig ayaa xagga taagan, she will be member of the teachers, macalimiinta ka tirsan, oo rangaraynaysa idinkuna caawinaysa qofki raba inuu qayb ka noqdo, parent teacher association qofki raba inuu ka noqdo, hala hadla iyada ha saxiixo. Now, parent teacher association waxay tahay urur ay waalidiinta iyo macalimiintu isla leeyihiin oo ka shaqaynaya carruurteenna fikir isku dhaafsanaya sidii waxbarashada hore loogu sii wadi lahaa. Right? We need donations, we need ideas, fikir aan idinkaga baahannahay. Iyo maalmaha carruurta ay imaanayaan dhahno, hey, caawa waxaan qabanaynaa reading night. 15 cunug caawa imaanaysa loo ogolahay inay timaado, idinkaa soo salad garaynaya, Kayla Sedwig and her team aad la shaqaynaysaan, 15 cunuga caawa imaanaya wax akhrinaya. Kuwa kale online-ka aan soo gelinaynaa, live TV aan uga dhigaynaa. Habeenka ku xigaanada 10:15 imaanaysa, si ciyaalku waxbarashada ay usii socoto, normalcy inay meesha uga jirto. Laakiin si aan u organisareyno alaabtaas ma aragtay, caawintiinan u baahannahay. Yeah, anaga maalinta event-ka la qabanayo anaga idin soo sheegayna, moogtahay? So you will select maalinta kugu habboon. Si maalinta aad imaanaysid aysan noqon maalinta iyada imaanayso. Oo aan u kala duduwanahay carruurtu, amaba labadiina markaa timaadaan kuwa kale aysan imaanin, si carruurtiina wax loo baro, kuwa kale maalin kale loo baro. Every day of the week, iskuulka dartiinu u furanya. Every night na waa idin furaynaa, si carruurteena wax u bartaan. Laakiin fadlan hana la caawiyo, kanana nagalana qaybgala, dadaalkan aan ku jirno si ciyaar carruurtu wax loo baro. Laakiin waxa iigu daran waxay tahay oon ku celcelinaya, fadlan aan war isdhaafsanno. Haddii carruurtaada ay aado daycare ay tagto oo exposure ku dhaco, noo soo sheega sidaad macalinkaas tusaale waxaa ku filan idinka soo qaadaya. Haddii maanta Ms. Sedwig ay 10 dhigayso oo exposure ku dhaco, waxaan ku qasbanahay inaan gurigeeda u diro oo aan test ka soo qaadno, ilaa uu testkaas ka soo laabtana inay maqnaato oo online ka dhigto. Carruurta ay wiigan waxbaraysay waa ka dhumaysaa. Laakiin haddaan annagoo dhan wada difaacna iyada, carruurta waxa way sii bari kartaa. Hal cunug keliyaan waxaan ku suubinaynaa quarantine, dhowr maalmood kadib cunugu soo noqonaya waxbarashadiis meeshuu ka wadanaya, annagoo dhanna markaas horaan wada soconaynaa. Cunugaas seexday oo gurigiisa quarantine-ka aan ku suubinayna, everything uu baahan yahay gurigaan idin kugu keenaynaa. Meal delivery gurigaan idin kugu keenaynaa. Materialka wax ku baranaysid gurigaan kugu keenaynaa haddii uu xanuun ku qabto, Ilaahay naga hayo. Laakiin xaqiiqa waxay tahay, qof aan jiranayn ma jiro, bini aadan aan layahay. Soo ma? Xayab ma, inaan un war isdhaafsano keliya loo baahan yahay. Jawaahir waxay volunteer garaysay inay noqoto qofkii noogu horreeyay oo parent teacher association-ka qof ka noqdo. Qofkii raba Jawaahir inuu la shaqeeyo, fadlan please la shaqee. La shaqee Ms. Sedwig, anigana waxaan ahay here to support and be part of that process. Inaan idin caawiyo, waalidiinta iyo annaga haddaan isku xirannahay, there is no way carruurteena dib ay ugu dhacayso. There is no way carruurteena facayda ama asaagooda ay ugu haraayaan. Haddii aynaan isku xirnaan laakiin, oo aynaan fara ku haynin carruurteena, oon annaga inay ciyaaraan u horgalno, carruurteena asaagooda way ka haraayaan. Qof kale oo lagu eedaayaana ma jirto oo aan innaga ahayn. Waxaan hadalkayga ku soo xidhaayaa, waxaan nala ka rabo si aan u survive garayno carruurteena wax u barno waxay tahay something basic oo simple inaan suubinno.
markaad qof kale la hadlaysaa ka yara fogow waxaan ogahay in guryaha la isugu tago xilliga guryaha la isugu tagaa lama joogo fadlan hala joojiyo markii aad qof la hadlayso mask xiro gacmahaaga clean garee baahi markay ku hayso noo soo sheeg this is not just a school maaha community center one we exist because of you dartiinaan u jirnaa waxaad u baahan tahay nala soo xiriir wax kastoon awood u leenahay oo idinku caawinayna waad ku caawinaynaa laakiin aan iscawada caawinno aan isgarab galno haddii aan bil ama laba bilood annagoo dhan adkaysanno laabudda waxa ah in dhibkan lagu jiro u dhammaanayo haddii laakiin maalinba aniga aan soo wareega adiga aad soo wareegta kana soo wareego maantoo dhan cudurku nuu noqonaya weligiisna nagama baxayo weligeedna horumar ma gaarayn so please let's protect one another su'aal wanaagsan ay weydiisay oo soo jeedisay waxaan isku dayayaa horta intay dhahday inaan ku soo celiyo laanaha arrin aad muhiimsan soo qaaday number one waxay tahay well caruurteenna kombyuutarada way naga badiyaan right caruurtii kombyuutarada wanaga haddana waxaan la nimid oo nidhi cunug kastoo iskuulka dhigta from kindergarten to 8th grade computer aan siinaynaa nidhi waxaa laga yaabaa marka tala inay fara ka baxdo cunugii inuu ku dhaho classroomkiiyaan galaya waxbaan baranayaa uu ciyaar iska galo haddii uusan macalinkii kula soo xiriirin oo saacaddu cunugii soo galay ama uusan soo gelin uusan kuu soo sheegin wal cunugi waxma baranayo meeshuu ka dhacaya now let me tell you one thing sanadkii dhowaa adduunyadii oo caadi isaga socoto yaa hal maalin waxaana la yidhi everything shut down i think maalin jimcaha ahayd maalinta isniinta ahayd our websitekeena way socotay experience badan maynaan lahayn soo ma now waxaa ka soo wareegatay afar shan biloodaa ka soo wareegatay casharo aad u fara badan annagana soo barannay now ciyaalka onlineka wax ku baranaayo attendancy hadda kadib laga qaadaya maalinta arbacada ah macalimiinta waxaan ofu siinay inay glaaska dhex fadhiistaan oo ay attendancyga qaadaan ay xisaabiyaan carugii soo galay kiyaan soo gelin waalidiinta ay wacaan ay la hadlaan iyo waalidiinta inay la kulmaan every waalid haddii aan xataa in person lagula kulmi karin appointment in lagula suubiyo zoom session lagula suubiyo si aad u ogtahay cunugaaga waxa uu classroomka ku dhex suubiyey now that's one part of it why iyo in communicationka inuu isbedelo yes macalinka every parent i think meeshan jooga class doo jooga wuu qabaa we'll communicate with you through that other communication platforms noo aan suubinayna laakiin waxaa loo baahan yahay idinkan inaan soo wargelisaano macalinkii markuu idinla hadlo wixii idinka dhiman aad noo soo sheegtaan yes aniga miss mclachlan she is our principal where are the other principals they are not here waa kuusoo noqonaya waxaa la iska rabaa sessionska maarata online sessionska maxaya caruurta ku jiraan waan soo gelaynaa to see ciyaalku waxay qabanayaan right materialka idinka inaad hal iskuulka timaadaan ood ka qaadataan cunugii wuxuu ka soo shaqeynaya aad keentaan aad idinka rabaa haddii cunugaaga weekendigii uu iskuulka ku imaanaya ku jiraan inaad make sure garayso inuu alaabta soo qaato okay waxbarasho badan anagana laka rabaa soo ma oo in waalidiinta ay bartaan sirta caruurtu ay yaqaanaan oo ah sida kombyuutarada loo xado our parent academy oon hadda koor ka wada hadalnay way soconaysaa now one good thing waxay tahay last parent academy oo weyneed boqol qofoodaa timin soo mahayn hadda kadib waa yaraynaynaa laanaha boqol isuma imaan karto so toban shan iyo toban qofood yaa maalintii imaanaysa oon parent academy leenahay multiple sessions aan ka dhigaynaa so rider baa layska rabaa i think kayla sedwick jawahir will work with you so that every day tusaale ahaan saturday if we have a parent academy aan leenahay waxaa layska rabaa toban qofood ama shan iyo toban qofood first session la 10 o'clock shan iyo toban baarantiyaa imaanaysa 11:30 anada shan iyo toban imaanaysa 1:30 anada shan iyo toban imaanaysa si aan wax isu barno isuna dhegaysano that parent academy waxaan maalmaha ugu horeys ku qaadanaynaa how to keep the internet safe for the parents and for the children laanaha internet safe maaha soo maaha ya internet safe maaha runtu marka laga hadlana caruurta inta ay internetka ka yaqaanaan aniga kama aqaano so waa inaan baranno oo aan monitor garayno so the parent academy first multiple sessions jawaahiri her teamkeeda xaggay fadhiyaan kuma jeedo wejigaadii daboolatay marka in waxbarashadaas ma aragtay aan isla baranno oo aad parent academy marka aan leenahay aad timaadaan buugaagti ciyaalka ay soo akhristaan summerkooda winter reading programska all that stuff parent academyska aan ku bixinaynaa iyo a lot of lessons for the parents so that we can keep up with the children does that make sense si aan annaga wax u baranno
si aan carruurta ula soconno hadii aan anaga wax baranin carruurtu waa naga tagayaan midda kalena waxay doonaanay noo sheegayaan inaan waayahay dhahnaan waa ku qasbannahay soo ma soo waa inaan annagana wax baranno si aan carruurta u ilaalinno qof ma ilaalin karno annaga naga aqoon roon hadday carruurta ka aqoon roon yihiin ma ilaalin karto soo ma right waa inaan marka wax baranno so iskuulka waalidiintu waa u furan yahay every weekend parent academy aan suubinayna experts aan idin keenayna idin baro how to keep the internet safe for children magacaygu waa Suja Ali Axmed halkan waxaan u imaaday oo aan macnaa waxaan ka mid ahay waalidiinta carruurtooda iskuulkan focus learning academic wax ka barta marka maanta waxaa noo yaray iskuulka oo noo rabaan inay noo ogeysiyaan in iskuulkii dib loo furaayo ayo waxyaabaha waalidka looga baahan yahay iyo wixii iskuulka looga baahnaa marka arimo fara badan ayaa meeshan macnaha qaar ka mid ah maamulayaasha ama madaxda iskuulka ay nala wadaageen runtii talaabooyin oo muhiim ah dhanka caafimaadkana way noo sheegeen marka insha Allah biidan ilaa al-kariim waxaan ku dadaali doonaa inaan talaabooyinkaasi aan raano isla markaana safetyga carruurtana markasta aan ka fikirno runtii ka walad ahaan farxad weynay noo ahayd maanta inaan meeshan imaano isla markaana waalidiin ahaan macnaha wixii akhbaarada oo iskuulka nala wadaageen aan u gaarsino waalidiinta kale ee macnaha fursad u heleen inay imaadaan assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh magacaygu waa axmed faarax laba carruur ay dhigata meeshan maanta waa ku faraxsanahay in iskuulkeeni lanoo furo october august 5 insha allahu tacaala waalidka iyo walaalahaba waxaan ku baraarujinayaa nidaamkii waa isbedelay sida sharciga waddanku ogol yahay iskuulladana u shaqaynayaan insha allahu in loogu diyaar garoobo waalidka caawin u baahana dabcan iskuulku wuu caawin karaa la caawiyo haddii alla idmo ilmaha kombyuutare heli doonaan baa la leeyahay arrintaas waalidku inay xil iska saaraan oo ilmaha kombyuutarkiisa loo charge gareeyo iskuulkiisa si maalinkii aroorta hore uu soo galo damage-ka sidoo kale waxaa la leeyahay qofkii waalid ahoo wax ka halaabaan hadhow midaa lacag baa laga qaadi doonaa marka waalidiinta gaar ahaan waxaan sheegayaa insha allahu systemkana waa isbedelay cudurkan ilaahay ha naga qaado insha allah overall waa hadda iskuul baa la furayaa marka ilmihii in la dadaalo maalinkay imaanayaan gaar ahaan haddii lala hadli karo lala dadaalmi karo ilmaha la ogeysiiyo meesha ay tegayaan iyo sida waxay yihiin ilmaha ogaalkooda waa loo baahan yahay marka waxaan leeyahay iskuulka insha allahu khayr allah noogu bilaabo waalidiintuna ha diyaar garoobaan systemka waddankana ha la akhriyo ciddii wax akhrin kartaa ciddii caawimo u baahantana hala imaadaan caawimadooda iyo waxay rabaan iskuulka si loo caawiyo waana mahadsantihi asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh asalaamu calaykum walaalo magacayga waa faadumo maasha allah aad baan ugu faraxsanahay focus maanta inaan ku soo laabanay farxaddayda lama soo koobi karo maasha allah ilmo gurigooda waxba kuma bartaan iskuulkun baa wax kastaba muhiimka ah alxamdulilah anaga iyo macalimiintan inaan isla shaqayno waan ku faraxsanaa bismillaahi raxmaani raxiim magacayga waa aamina cabdullaahi maxay ahayto soomaaliya oo dhan baan halkan ka salaamayaa waxaan ku faraxsanahay iskuulkeena focus academy in naloo furay in maxay ahayto carruurteena si wanaagsan wax loo baro in maxay ahayto waalidiinta aad loo qiimeeyo iskuul aad iyo aad u wanaagsan oo dadka communitiga ku nool Ohio dhan u wanaagsan inuu yahay marka aad baa ugu faraxsanahay maadaama naloo furay maanta iskuulka maadaama garabna laga siiyey kombyuutarada maadaama garabna laga siiyey ilmaheena inaan online wax ku baran karno maadaama garabna laga siiyey inaan imaan karno iskuulkii aan wax walba aan meeshaas garab naga siiyeen wiilasha soomaalida iyo dadka communitiga meesha ka shaqeeyaba aad iyo aada u mahadsantihiin maasha allah tabaarakallah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu magacayga waa axmed cabdulaahi axmed waxaan ka mid ahay waalidiinta iskuulka focus marka alxamdulilah waxaan ku faraxsanahay iskuulkii oo dib noolagu furay iyadoo la raacaya shuruucda wadanka sharciga wadanka la raacayo marka waxaan rabaa kelmad dardaaran inaan waalidiinta u raaciyo waalidiintu markii hore iskuulka uu noo furnaa 30% baa iskuulka uu ahaa 70% annaga ahayd xaggeena waxbarashada riixidaankeeda laakiin hadda 100% adiga lagaa rabaa waalidow inaad waqti gelisid cunigaaga hadda intuu xirnaa iskuulka waalidiin badan waxaad moodaa inay iska seexdeen waa tuurin iyo meelaha la wariyo dhan maaha waxaad u gadan kartaa website wax walbo macalimiinta la soo xiriiri kartaa cunigaas inuu successful noqdo adaa lagaa rabaa haddaad ka seexatid oo beyje keliya u carartid haddaba iskuulka ha eedin waana waddankoo dhan waddankoo dhan waxbarashada waddankoo dhan waxay noqotay guriga waxay noqotay guriga online bay isu beddeshay haddii aad ka seexatid faa'iido keeni maayo cunugaas marka mar walba kombyuutarka dul taagnow carruurta laba arrin bay sameeyaan kombyuutarkii oo shidan inuu dhinac kale u leexdo uu geem cayaaro waqtigu saa ku dhumo
هذا إيه ما لها سكول مكوالي ذو عندها كلافر كمبيوتر كساعدة وكجر عنق وحص مينا إلا صع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت وحن جونا سكول كفوكس لانين أكاديمي أو واردين تسوي ماذن وحن كه اللينا سكول كفرتان كيسة سنة كدم سنة كان هدي إله يرادو سكول كم وحن فردونا أغس 5 هدي إله يرادو مرك واردين تشرفت له وحن قعد سنة يا إني سنة كان سنة ذي هراء كلا تماها إني عرور تودا لدة دالان أي أد وحبران هدي المه أي سنة ذي هراء يجن جرين شنت معلومات سكول كم معلمين تأيا أد وعاون جفتي لكن سنة كان واردين تأيا وحيهن إني جلام باسكي معلمين تا ساد رادت وإني عرور تودا بقول كي بتضبطا أي ساعة ويان جلاسيو most of them were online وإني عرور تين عاوسان كده ده عشان سيدي أي سكسس ونقول هايين هدي أد وح سؤال قبتان أما أونلاين كون كوات كذا سكول كيات صوّع كرتان معلن كصوّع كرتان والله يدين عاونا يا مرك إن شاء الله واردين تفكس وحندين شيء جايا سنة كان إنه سنة ده هي ركبة دلني هاي عرورتي إننا أيضا عندنا كوه الله ينن ودود ده عشان إن شاء الله دمان وإن سلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.